ويل أدوير أيها وحو غار مسيحا يوها أو غواليدا أيو كشاقي سنشري رنتي فاملي قودنا أما قويس كيسون وحيا قويس تايرا يحولي اسكول كان ديكتا وحبان بارتا وحبرشادا أن غواليدا أن مسيحا أن كهلو لعبتا أن كهلو عفونا يانو جيدا وحان اسكاقب بحيا ويولي وحبرشادا كيوان مرايطة طنبي غاريقا كو مسيحاسي lacagtaasi amba goobtaasi aad igeenaysaan ka cashaynayno aaduguna intaasi lacag ahaan ugu qaato aanad lacag labaad siinin waxa noqday ardaydi ugu sareysay buu noqday wuxuu noqday ardaygu ugu yaraa ee la qiimeeyo ee waliba ugu sareeyay buu noqday waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa in ardayda daada yar ee runtii ee baratay luqadda ingiriisiga anigu waxaan ka mid ahaa ardayda wax ka baratay iskuulka qalam runtii waxaan qariyay inuu yahay iskuul xagga luqadda aad ugu wanaagsan waxaan doonayaa inaan raaciyo in yar oo sheeko yar oo gaaban u dhiirigelin waa ardayda inkastoo waqtigu inagu yahay gaabaabsi wiil aad u yar ayaa waxa uu ahaa gaari masiixa ayuu ahaa oo gawaadhida ayuu ka shaqaysan jiray runtii faamiligooduna ama qoyskiisuna waxay ahayd qoys tan yara laakiin waxa uu jeclaa inuu wax barto kadibna maalin walba ka mid ah wuxuu la kulmay professor wax ka dhiga Mareykanka oo ka dhiga luqadaha ahna professor ka lagu jecel yahay ee waddankaasi Mareykanka kadibna wuxuu ka codsaday inuu gaariga uu masaxo waxa uu masaxay gaariga muraayada hore kadibna professor kii inta muraayada dejiye uu yareeyay buusiye $20 kadibna wuxuu ka codsaday in sheekooyin buu aad ka yar u jeclaystay sheekooyinkiisa iyo sida uu ka yar dhiirigelinta u sameeyay buu jeclaystay wareystay wuxuu yiri iskuul kan dhigtaa waxbaan bartaa waxbarashada aan gawaadhida aan masaxo aan ka helo lacagta aan ka helo cafinayaan jeeda waxaan iskaga bixiyaa wuxuu yiri waxbarashada markuu arkay dhiirigelinta amaba sida uu niyadda ugu hayay inuu wax barto ayuu ku yiri ina mar israacnay kadibna goob yar oo uu joogay oo laga casheeyay uu geeyay uu siri halkan isku wareysataan markuu arkay maskaxda saaran ee wiilka yar kadibna wuxuu ku yiri waa ku raacayaa laakiin waynan muraayada dambe gaariga ku masaxasi lacagtaasi amba goobtaasi aad igeenaysaan ka cashaynayno aaduguna intaasi lacag ahaan ugu qaato aanad lacag labaad siinin kadibna markuu ka yaabay sida ka yari uu dhaqmayo iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ayuu ka wareystay faamiliga iyo hawlihiisa kadibna wuxuu sheegay inuu asagu uu damaanad qaado waxbarashadiisa iyo sidoo kale xaafadooda ugu shaqeeyay intaasi markay sidaasi isku wareysteen ayuu kadib goobtii cashada ay iska wada casheeyeen ay kala tageen ayaa maalin dambe ayay haddana dib isugu soo noqdeen ay goobtii isku arkeen markay goobtii ku kulmeen baa wuxuu uga waramay waxbarashada iyo siduu jecel yahay kadibna wuxuu ka codsaday in jaamacaddan wax ka dhigo haddii ay ka soo baxdo scholarship inuu la soo socodsiiyo kadibna professorkii sidiibuu waddankii ugu noqday dalka dibaddiisa maalin maalmaha ka mid aba calaf buu ku lahaa jaaniskii baa soo baxay kadibna waxa uu sheegay in uu jaaniska uu soo baxay buu sheegay markii uu soo noqday kadib ayuu ki yaraa ay dib isku arkeen kadibna waxa uu sheegay in jaaniskaasi uu soo baxay ki yaraa ilaahay uu ku guuleeyay oo scholarshipkii buu helay kadibna jaamacaddii buu tagay markii uu waxbartay ilaa wuxuu ku dayanayay professorkan uu jeclaa halkuu gaaray inuu gaadho qofkuna haddii ay ka go'an tahay oo waxaan iska naqaanaa qofku iska jecel yahay inuu meel gaadho laakiin qofku meesha uu doonayo inuu gaadho haddii ay ka go'an tahay oo uu samro waqti badan iyo dhabaradeeg uu muujiyo mustaqbalka wuxuu doonayaa inuu noqdo ki yara markii uu jaamacaddii galay wuxuu noqday ardaydii ugu sareysay buu noqday wuxuu noqday ardaygii ugu yaraa ee la qiimeeyo ee waliba ugu sareeyay buu noqday sababtoo ah hadafka ugu weyn baa inuu noloshiisa wax badan ka bedelo oo cilmi badan barto markii dambe wuxuu meel isla soo taagay ba professorkii soo gacan qabtay waxaanu noqday asaguna mid ka mid ah barayaasha isla jaamacaddii lagu jecel yahay luqadaha markaas sheekada ayay kooban waxay igahay dhiirigelin si qof kasta oo jecel inuu wax barto qofku intuu raado waxbaan qabanayaa uu sanadka project ama system dejisto ayaa hadduu toole haddana aanu halkii ka dhaqaajinaynin laakiin qofka yaraan iyo weynaan kuma xidhna qofka jecel inuu cilmi barto amaba jecel inuu waxa ku takhasuso waxay ku xidhan tahay qofku sida uu dhiirigelinta iyo sidoo kale sida uu qofkaasi dadaal uu la yimaado marka waqtigu inagu gaabanay ogeed
أجل دي سلام يا مالن تايدين وعناصو مالن ونكسن. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا سان سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ديجيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صومالي يقيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاسو الدق أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.